مسؤولينتا حسبك كلمية قبل كسول ايا ساكر ديب ولا وريقيا حفيسو ايلا هايان حسبك وداني كواسو كويا ليحا فضاها دن دنكا كونفراد يا دنكا وقوي وحانا يسيدو كلا حدقا كتشلان حفيسيا عصوب مسؤولين اي كمي ده هايان قدوميها سدحادي حسبك كلمية حسين آذان عادة يسيدو كلا قدوميها قبل كسول حسبك كلمية يحوق هيا حسبك كلمية قبل كسول يحبنا كلا وهليي مناسبت اي ديب ولا وريقيا نوحاي كردقين ugtii wuxuu ahaa xafiis xafiis uu lahaa xisbiga wadani oo kamid ah xafiisadii intii aan xisbiga wadani aan ku jiray aan furay een markii aan ku biiray xisbiga kulmiyeena maanta aan ku wareejinayo xisbiga kulmiye waad aragtaan xafiiskiina demoqaalkiisi darraad waxa arkayse 12 golaha dhexii inay ka soo wareegeen xisbiga wadani maalin walba waa laga soo wareegaya 12 ka uu kaan maayaane 200 qof oo golaha dhexii inay ka soo baxaan baan rajaynaynaa dadkii iyaga arkay cidima khasbin adduunkuma bixin qof waliba markuu arkay markabkii ay saarnaayeen inuu degayo inuu iskaga dega xaq buu leeyahay een waxa weeyaan waa la soo dhaweynayaa xafiisyo kaloo badanina wayna sugayaan maalin walbana waa laga soo baxayaa een dadka wixii qaldamay ee markii hore dacillada laga helay qaldamayaan oranine waxaan cudur siinaynaa kulmiye waxaan taageersanahay kulmiye wadaniyo marwo dadka xafladan jooga khaas ahaan dadka ka soo digarogtay xisbiga wadani ee u soo digarogtay xisbi xaakinka kulmiye markii ay arkeen meeshu guushu ku jirto xisbiyadu way tartamayeen laakiin day waxay sidaadeen inta waqtigu idin ka dhicin xisbiga dahabiga gaarayay sidaadeen marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa habeenkii xildhibaanadu ma seexdaan waxa wareeriyay waa reer wadani waxa ilaahay waanu lugoonay waanu soo noqonay waxaan halka ku soo dhaweynaynaa xafiiskan ka soo digarogteen wadani ilaahay baa mahad iska leh maalin walba way iska soo daba dhacayaan aad baan ugu faraxsanahay xafiiska wanaagsan ee jundiga iyo hawsha galiseen iyo sidoo soo baxdeen idinkoon cidina qasbaynin kana soo digarogtay xisbiga wadani ku soo digarogtay xisbigiina xaqiiqda iyo runtu taalo ee kulmiye ee garanaysaan wuxuu ahaa iyo wixii uu soo maray iyo wixii uu qabtayba maantana waxaynu taaganahay wixii xisbigaasi noo qaban lahaa yaal soo dhawaada si fiican xisbiga kulmiye aan idinka soo horeynay waxa weeye ninka maanta soo gala iyo kii hore ugu jira waa isku mid uu hoggaaminayo gudoomiye wixii ka saddexaad xisbiga kulmiye aniga ku hadlaya magaca xisbiga kulmiye gobolka sool xafladdan quruxda badan ay ku soo wareegeen mudane iyo marwooyinba dhalinyaro odayaal haween iyo garbaba gurigan quruxda badan ee aad arkayseen wixii aynu ka fiiqaynay iyo waxa aynu ku rakibnay oo astaantii wadani aynu ka fiiqnay astaantii kulmiyena aynu ku xidhnay xisbigii wadani kana door biday xisbiga kulmiye waxaanu idin leenahay soo dhawaada aada iyo aada usoo dhawaada insha allahu tacaala kuwana way idin ka soo horeeyeen xisbigana mar baa la soo wada galay faaye iyadoo maantana nooga jirayo xadhigga xafiiska kulmiye ee bisha cas annagu waxaanu nahay kulmiye jaamalaayo dhan waa kulmiye waa taageersanahay xisbigayaga mar walbana hiil yaho waa la garabtaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta xafiiskan jaamalaaye ama bisha cas qoladii soo wareegaysay qoladina kulmiye weeyaan weligoodba kulmiye ahaan jireen waana kulmiyihii hore xafiisyadani waxay ka turjumayaan in lagu ururiyo codka aynu u baahannahay iyo dadka kaadh kale maxay ahayto in lagu ururiyo iyo in si xisbiyeysan aynu hawsha u wadno oo aynu ka dayno qabaa'ilka laga daayay loo wado si xisbi ah loo wado.